runtii ilaa saaka ilaa iyo xilligaanu joogno waa nala barbar socday, gacmahana la hayay, runtii wax fara badan ayaanu soo faa'iidnay. Safarka rajagelinta dhalinyarada aragga naafada ka ah iyo doorka qurba joogta waxa uu ahaa safar dalxiis oo ku cusub geyga Soomaaliland, kaasi oo bilow u noqon doona dhiirigelinta dhalinyarada qaba baahiyaha gaarka ah. Dalxiiskani oo lagu marinayay qaar ka mid ah dadka aragga naafada ka ah magaalooyinka Boorama iyo Gabeelle ayaa waxa soo qabanqaabiyay xafiiska qurba joogta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland, kaasoo ay kaalin weyn ka geysteen barnaamijkan Canab Maxamuud Cali iyo sidoo kale Fahime Maxamed Aar oo ka mid ah qurba joogta reer Soomaaliland ee dalka Mareykanka. Safar dalxiiseedkan ayaa ahaa mid lagu xoojinayay dhiirigelinta iyo sidii loo garab istaagi lahaa dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Kadib markii ay soo gaadheen dalxiisayaashani magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa la geeyay goobaha dalxiiska magaalada Boorama. Intaa kadib waxaa warbaahinta la hadlay isla markaana sharaxay dalxiiskan iyo ujeedada laga leeyahay Xasan Afgaab oo ah agaasimaha waaxda xiriirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurba joogta Soomaaliland. Safarka rajagelinta dhalinyarada aragga ka naafada ah ee Soomaaliland iyo doorka qurba jooga ah oo uu soo qabanqaabiyeen xafiiska qurba jooga ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xubnaha mutadawiciinta ah ee runtii taageerada iyo gacantaba ka geystay oo suurageliyay barnaamijkan ee jaaliyadda Soomaaliland ee Mareykanka. Arrintan waa arrin aad iyo aad u qurux badan. Bulshada aragga naafada ka ah runtii intan un maahay aad bay u badan yihiin, laakiin tani maanta waa fariin dadkeena reer Soomaaliland ee la xaad kala inay u baahan yihiin inaynu daymo u yeelano. Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadka aragga naafada ka ah ee uu u gaarka ahaa safar dalxiiseedkani, iyagoona ka warramay dareenkooga ku aadan dalxiiskani ayaa waxay sidoo kale u mahad celiyeen wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland iyo sidoo kale haweenka kaalinta weyn ka geystay barnaamijkani. Waxaanu ka soo bilownay wasaaradda arrimaha dibadda, waanu soo soconnay, waxaana soo dhaweeyey meesha laha Gabeelle, waa soo dhaafnay Boorame, Booramaanu kusoo baashaalay hudheelka sow magaaladii, baanu soo dhex qaadnay, warbixin baanu helaynay. Mana kubaynu raaxaysanayn annagoo indhala meel walba maynu tagneen. Ilaaha nabadana si aan u mahadnaqaynaa dowladda Soomaaliland ha noolaato. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa gabdhaha qurba joogta reer Ameerika, Canab iyo Fahime, wasaaradda arrimaha dibaddana si gaar ah ayaan runtii ugu mahad celinaynaa. wax badan baan runtii aanu ka faa'iidaysanay dadka aragga naafada ka ah reer Awdal. Runtii waan u mahad celinaynaa iyaguna soo dhaweyntooda, dadka kale ee reer Awdalna si fiican inoo soo dhaweyn waan u mahad celinaynaa. Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadashay Canab Maxamuud Cali, iyadoona carabka ku dhufatay in laga wada qayb qaato sidii loo garab joogsan lahaa dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Aniyo Fahime, runtii si yaroo maaragtay degdega baanu ku soo galay arrintan. Wax aanu ku soo talagalay oo hore aanu la soconay may ahayn, laakiin markaanu xafiiska qurba jooga booqanay ayay inamadu si fiican nooga warameen baahidan loo qabo dhalinyaradan inay ku fiicnaan lahayd. Intaan wax weynba loo qaban in maalin horta la saaro oo day trip ama rixlad yoomi la sameeyo. Marka maanta ayaanu fursad u helay inaanu soo raacno oo iyagu arrintaas oo dhan soo qabanqaabiyeen. aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad u jeclaystay maanta inaanu la qaadanay waqti. Qof kasta oo maanta laxaadkiisu ka maqan yahay ama laxaad dhegood ha noqdo ama indha ha noqdo ama meel kale ha noqdo inaynu wuxuu qabanaa waajib inagu ah. Waa Cabdisalaan Bashiir Faarax Cabdisalaan Saaha, warbaahinta qaranka Soomaaliland, magaalada Boorama.